waatana sidaan u sameeyey la soco somaliina laga sameeyey la soco sidaan uu sameeyey insha allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay meel kastaad joogtiin. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin iyo like share comment aad suubisiin kulligiin. Waa idinkaga mahad celinaa dadka nagu cusub waa soo dhoweyna, dadka horena waa u mahad celinaa maasha allah. Like iyo sheerka waa xaggiina insha allah, inaad like garaysiin oo sheer garaysiin. Dadka nagu cusubna waa soo dhoweyha subscribe, gambaleelka furo haddaad rabti inaa umu maxamed waxa ay sameyso ogaatid. Maanta waxaan suubinaa wax yar oo macmacaan ah, markastu waa ogtihiin wax iisiya idin keena. Samaliinaan ka sameyha, samaliina ya waa kaasa insha allah. 1 cup waa taasa 1 cup oo samaliina ah aan ka sameynaa. Digsigaan waa wataa, digsigaan waa ku shubaa insha allah. Wax yar oo cusba ah, wax badan ma ahan, wax yar leh waaye, because macmacaan waaye, ma cusbada inay ka badato lama rabo. Wax yar very tiny waaye insha allah oo cusba ah. Salt, hel ama vanila wixii aa haysatid. Hadda maanta hel aan ku dareynaa, hel shiidan ya ka diman insha allah. Wakaas waxaan rabaa hadii ilaahay yiraahdo inaa biyo kulul, biyahan way kulul yihiin ya insha allah, aan ku daro. Waxaan ku darayaa batar, maanta batarkaan a haystaa ani kan kalaan jeclahay, laakiin maanta kana a yaalo ilaahay idinkiis ya. Hal qaado oo si fiican u buuxdo batar, bas hal qaado. Marka biyahan kulul usug waa soo buuxinaa. Waa kaas intaan ku daro, waa ila arkaysiin insha allah intaan ku daro. Waa ku wada daray 1 koob oo biyo ah, waa ku wada daray insha allah. Dabkaa saaraa say noqoto waa ila arkaysiin. Hadda waa taasaa batarkii iyo wixii insha allah. Waa kana ya soor ma kasii sido, soor camaluu naqahaa maasha allah. Dabka aad u kulul ha ku karinin ya, dabka gaabi hana gaabin, meel dhexaad gey dabka insha allah, lana soco walwalaaq hadii ilaahay yiraahdo. Soo noqdo waa idin tusaa. Raali ahaada sokor aan ka iloobay, sokor sugar ya aan ka iloobay 2 spoonful. Marka wuu soo dhow yahay dabka, already waa saaray, waa ogeydeen wuu soo dhow yahay. Marka waa soo qaadi doonaa insha allah. Waa kana markaa kariye saasoo noqday waa arkaysiin. 5 ilaa 10 minute karihee dib oo meel dhexaa ku karine insha allah. Waa
kas. Pakai sedikit ya, ngelif masuk dari watasa sasi tai wa ujidin marko halu dara corn flour ya warango insyaallah ana ka waranga dhana corn flour waaye insyaallah wa kutara wahya wa intusa inta an kutara ya walaupun ha wa ini cege hatta koho hatta un lux luxin meshi qaada ehed ka badan ee naqahe wa kaas to labaad aa lagu daraa insha allah wa kaas ma insha allah laba qaado si fiican u buux buuxdo laakiin aa walaaqday ama aad saas tiri bikaas meeshi qaada ehed hadhow laba qaadayna naqahe haddii aadan walwalaaqin waatana waa lagu walaaqaa insha allah waxaan soor waaye galley ayaa laga sameeyey samaliina galley waaye ya galley jaalle ah waaye markaa haddii ilaahay yiraa way fiican tahay waxyaabaha ee fiican ku jirtaa samaliinada marka anina waxaan isku dayaa inaa wax oo yacni dadkan heli karaan oona maxay heetooy la awoodo aan idiin keeno ya markii ilmaha guriga joogaan iyo markii wax yar layska heystay iyo sidii aa wax uun uga samayn laheedeen insha allah marka waa kaasa ila socda haddii aad time haysatid firintijeerkaa gelihee waa sugaysaa xoogaa haddii aadan firintijeer haysanina macnaha banaankaa dhigee wax yar waa sugee haddaad time haysato haddaadan haysanina waa samayn kartaa tan lamaad aa idiin sheegaayo waxa waaye corn flowerka kuma qasbanid haddaadan haysanin bur isticmaal ya bur isticmaal haddaadan haysanin corn flower insha allah burkaa dadka dhan u sahlan yihiin laakiin haddii la haysto waa kaastaan la haysanin bur isticmaal firinjeerka wax yar gelina wadankan ingiriiska waa ogtihiin coronaviruski insha allah ilaahay ha naga badbaadiyo wuu soo noqday mar kale sidii hore uma badno sidii horena dadku uma dilaayo laakiin wuu soo noqday delta variant aa la dhahaa indian variant iyo delta variant halle waaye marka kaasaa yimid waana dilaa ilaahay inta muslimna ha ku shartiro marka cirbadihii dadki qaateen waaba qaateen dadkaan qaadanin oo aan weli bilaabin hadda waxaa jiraan basas oo macnaha oo tegayaan xaafadaha baarooyada qaarkood tegayaan oo talaalkii wado ay dhiigaada geysay waa lagu talaalaa haddaadan gbgaada rabin ama dhakhtarkaada rabin ama time aa u haynin meelahaasaa tegay haddii kale gbga ka bukin garaysee cerbadihiina qaata ilaahay idinkiis free waaye wax lacaga ma aha wax dhibce ma laha ani labadoodiiba waa qaatay sidaa la socoteen ya haddana waxaa la sheegaya boost yaa jiro mid saddexaad oo boosti la dhahay I cannot wait wallaahi haddii wax soo baxaan oo ilaahay ilaahay wad galaa loo dhintahay waqtigii ilaahay igu talagalaan dhimaha laakiin wixii oo la sheego oo macnaha waa fiican yihiin dhaqaatiirta iyo wax isku raaraacaan ya ilaahay dadaal u yiri anoo kula jiraa waa tegaa insha allah tan lamaad waxaa idin sheegaa safarada iyo wixii iyo ewelba ma jiraan aroosyadii waa ogtihiin sida newska waa kala socoteen sida la dhahay ilaa iyo 30 qof iyo wax ka badan camal yacnii adi miiskiyaa 6 qof loo fariisaha macnaha sidii oo hoolka yahayna ku xiranta waa in qofka meeshaas fadhii iyo meeshaas oo u dhexeeya marka 30 iyo wax ka badanna way tegi karaan insha allah tan labaad fairlow lacagta la dhahaayo oo dadka la sii haayay oo maxay aheetooy badanaa ama shaqadii ka istaagtay ama maxay aheetoo si uun aheeday lacagtaasiitu
هدي إلهي يراه سبتمبر يكو أكتهاي إلهي عافمات هنو كينو عافمات كان مهمة هدي كورونا فيروس أو صون نقضو حتى ملسي ودي دونا لهاي يا وح إسكا سعها ما جره يا هدي وحيد هن أو كورونا فيروس أو مركة لصون نقضو لعكتاس مسي سعدونتو إن شاء الله يا وأسكت شقيسينا عاف ماذا قبنا الحمد لله إلهي دبها نجاهايو فير لو نمكربني هدي أو معناها أو قفكست أو عاف ما تقبيو يا ومحيط وشقيسنا إن شاء الله مركا إلهي هدو يراهو إنتا ساكسو قبقبينا إن شاء الله ورركا قالنا سفر مجران سفر مجران إن لا سفر مجران ودمضر ننردي كجران يا ودمضي الآذي جرتان ردي كجران مركا إلهي هدو يراهو يوكي لحذيذا قبل الله ماشي في عن ومعنها الآذي كرو أليس كآذا إن شاء الله يا هي أفر إطبانك أو أغوستو أو هدانا براي منستر كدالكا يوكي وهاد لا وشيغا لوك داون كسيد ليه لكرو هفتا أفر ويغا قدا لوك ديجي مركا سا أركينا سيد اي نقطو ها انت سليد يراكو شونا وقع مها مرسدو واتنا ما شاء الله سليد يراكو شونا وكاس وانتوسا ودوبو يا هاتيرتان سديدة أكشيلة إن شاء الله وعطنا وحيارة سوقيني وحيار يريني إن شاء الله ها وعطنا يا إن شاء الله وإن الله وذاقة هدول وعطنا وعطنا ما شاء الله أكنا مرق محال سمي هنا محال سميها icing sugar أنا cinnamon واي cinnamon قرفة يسكرت icing sugar إدهان أو بضلة عددان half كيت قاعدة هاف كيت يا تي اسبون فولي ودغنتا قاعدة وين هاف كيت لواي ان شاء الله عشين شوغر ايضا سيديو كالواوا ان لول ولاقو ويفا قصا لول ولاقو واي ان شاء الله استانا اسكول لبا قاعدة يبر واي 1.5 teaspoonful of icing sugar and teaspoonful of cinnamon ان شاء الله دا icing sugar هاي سنين سكرت عادية يقرفي هيل يقرفاك ودر سكرتا سكرت عادية يقرفوها دا ايسين شوغر هاي السنة ان شاء الله باكاسا ما شاء الله باكاس هدا جعلاتين لايك سارة كومنتي سو قيب قلق شير سمية وإذن كغم هاد علنا لسعشدة إلى سعوتين كل يوم حفيد الله ان شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.